Assalaamu calaykum. Kusoo dhawaada 7 News Soomaaliya. Waxaa 29 sano laga joogaa markii ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya, taasoo horseeday dagaal sokeeye oo halakeeyay dalkaasi sanado badan. Xaaladii bini'aadanimo ee ka dhalatay dagaaladii sokeeye ayaa keentay in dalal badan oo caalamka ah ay ku dhawaaqaan howlgal loogu magac daray howlgalkii nabad ilaalinta qaramada midoobay, taas oo keentay in ciidamada qaramada midoobay loo diro Soomaaliya. In ka badan 20 askari oo ka tirsan howlgalka qaramada midoobay ayaa lagu dilay Muqdisho, taasoo keentay in golaha ammaanka qaramada midoobay ay amraan in la soo xiro Generaal Caydiid maadaama lagu eedeeyay inuu isaga ka dambeeyay dilka ciidamada qaramada midoobay. Amarka golaha ammaanka qaramada midoobay ayaa dhaliyay in ciidamada Mareykanka ay Muqdisho ka fuliyaan howlgal la doonayay in lagu soo qabto Generaal Caydiid, taas oo keentay in Muqdisho ay ku dagaalamaan jabhadii USC iyo ciidamada Rangerska ee Mareykanka. Jeff Straker oo ah generaal hore oo Mareykan ah oo howlgab ah balse horey uga tirsanaa ciidamada Mareykanka ee sida gaarka u tababaran ee Rangerska ayaa wareysi uu bixiyay waxa uu kaga sheekeeyay howlgalkii uu qaybta ka ahaa ee Mareykanka ka fuliyay Soomaaliya sanadii 1993. Jeff Straker oo inta aanan howlgalka rajo soo celinta loo dirin ku sugnaa gudaha dalka Mareykanka horeyna uga soo dagaalamay dalal ay ka mid yihiin Kuwait, Panama, Iraq iyo Afghanistan ayaa waxa uu sheegay ujeedkii Soomaaliya loo geeyay ay ahayd sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen Generaal Maxamed Faarax Caydiid. Waxa uuna ka sheekeeyay wixii dhacay horaantii bishii Oktoobar ee sanadkii 1993. Aniga iyo guutadii aan ka tirsanaa waxaa naloo diray howlgalkii toddobaad oo ahaa kii ugu dambeeyay, ujeedkiisuna ahaa sidii aan gacanta ugu soo dhigi lahayn Generaal Caydiid. Waana xilligaas marka ay dhacday diyaaradii Black Hawk Down ee ciidamada Mareykanka, ayuu yiri Generaal Jeff Straker oo ka sheekeeyay wixii dhacay xilligaas isagoo la hadlayay mid ka mid ah wargeysyada dalka Mareykanka. Jeff waxa uu sheegay in cabsidii iyo argagixii uu kala kulmay howlgalkii lagu soo qabanayay Caydiid uu ahaa mid uur ku taalo ku noqotay weligiina aanu hilmaami doonin. Jeff oo dhowr sano ka hor howlgalka guursaday ayaa sheegay in uu aaminay in aanu dib dambe u arki doonin xaaskiisa iyo canug ay caloosha ku siday marka la eego xaaladii uu xilligaas ku sugnaa maadaama uu hogaaminayay howlgalka. Waxa uu intaas raaciyay saskii aan ka qaaday howlgalkaas weli waxa uu ka guuxayaa maskaxdeyda. waxaanu aadnay suuqa Bakaaraha oo ah halka ay ku sugnaayeen Caydiid iyo saraakiil kale oo la socotay. Markii aan halkaas u dhaqaaqnay ayaa wadooyinka Muqdisho waxaan kula kulannay wax aan malaysanaynin. Qaar badan oo ka mid ahaa ciidamada ila socday ee saarnaa baabuurta gaashaaman ee Humvee waa ay dhinteen, kuwo kalena waa ay dhaawacmeen kadib markii dhexda la inoo galay, ayuu raaciyay hadalkiisa. Dhowr daqiiqo kadib taliyihii hogaaminayay ciidanka ayuu sheegay in uu la soo hadlay kuna amray in ay dib ugu soo laabtaan magaalada. Waxaan bilaabay in aan duceysto maadaama aan yaqiinsaday in aan dhimanayo. 4 bishii Oktoobar ayay ahayd markii la soo riday diyaaradii loogu magac daray Black Hawk Down ee ay ku dhinteen ciidamada Mareykanka ee la sheegay in ay gaarayeen 18 askari. Waxaan xilligaas la sheegay in sidoo kale magaalada Muqdisho lagu dilay dad badan oo rayid ah. Jeff oo 20 sano kadib dib ugu laabtay magaalada Muqdisho sanadkii 2013 ayaa waxa uu sheegay in alle mahadii ay tahay in mar kale uu Muqdisho tagay isagoo aanan cabsanayn, waxba ma aanan dareemin ilaa intii aan dib ugu soo laabtay Muqdisho. Alla ayaa ay badbaadiyay, mana doonayo in aan seego fursadda labaad ee uu alle siiyay in aan ku noolaado, ayuu yiri. Howlgalkii rajo soo celinta ayaa ahaa mid ay hogaaminayeen ciidamada Mareykanka iyo xulafadiisa. Ujeedka howlgalka ayaa xilligaas lagu sheegay in lagu difaacayo qaramada midoobay iyo sidii loo dejin lahaa colaadda Soomaaliya, gargaarna loo gaarsiin lahaa dad badan oo xilligaas baahi u dhimanayay kuna sugnaa koonfurta Soomaaliya. Markii magaalada Muqdisho lagu dilay ciidamadii nabad ilaalinta ee ka socotay dalka Pakistan, golaha ammaanka ee qaramada midoobay waxa uu meel mariyay qaraar tirsigiisu ahaa 837 kaas oo dhigayay in tallaabo walba ay qaadi karaan si gargaar loo gaarsiiyo dadka Soomaaliyeed.
sida uu qoray wargeyska New York Post ee kasoo baxa Mareykanka, laba kamid ah saraakiisha FBI-da ayaa bartamihii Oktoobar sanadkii hore Minnesota wareysi hal saac soconayay kula yeeshay qof hayay dukumentiyo caddeyn u ah guur been abuur ah ee lagu eedeeyay xildhibaanada ka tirsan Koongareeska Mareykanka Ilhan Cumar, isla markaasna laga soo doorto Minnesota. Warkan ku saabsan in Ilhan ay guur feeg ah la gashay walaalkeed Axmed Nuur Saciid Cilmi ayaa markii ugu horeysay waxaa faafiyay website lagu magacaabo The Palace, waxaana uu xusay in Ilhan ay arrintaas u samaysay si walaalkeed oo haysta dhalashada UK u keento Mareykanka, halkaasna wax uga barto. labadan sarkaal ee la kulmay qofka hayay dukumentiyada cadeymaha u ah guurka been abuurka ah ee Ilhan ayaa New York Post u sheegay in macluumaadka ay gacanta ku dhigeen ay u gudbin doonaan hay-adaha socdaalka iyo jinsiyadaha Mareykanka iyo wasaaradda waxbarashada. haddaba haddii ay cadaato in Ilhan guur feeg ah la samaysay walaalkeed si ay u keento Mareykanka, waxay mutaysan doontaa sida uu qabo sharciga Mareykanka 5 sano oo xabsi ah iyo bixinta ganaax dhan $250,000. wargeyska New York Post oo xiriir la sameeyay xafiiska Ilhan Cumar ayaa ka gaabsaday in uu beeniyo ama rumeeyo eedeymaha loo soo jeediyey, balse horey ayay dhowr mar si adag u beenisay kuna tilmaamtay warar kutirikuteen ah oo sumcadeeda wax loogu dhimayo. tan iyo markii ay Ilhan ka mid noqotay golaha Koongareeska Mareykanka sanadii 2018 waxaa soo baxayay warar hareeyay nolosheeda shakhsiga ah, gaar ahaan qoyskeeda, taasoo ugu dambeyn sababtay in ay kala tagaan saygeeda hore Axmed Xirsi oo ay soo dhaleen 3 caruur ah. bishii Oktoobar bartamadeeda sanadkii 2019 ay Ilhan maxkamadda Minnesota u gudbisay warqado ay ku dalbanayso furiin kadib markii uu isoo taray warka ku saabsan in uu xiriir kala dhaxeeyo Tim Maynard oo madax u ahaa ololaheedii doorashada. Ilhan ayaa dhowr mar dafirtay warkaas, balse ugu dambeyn waxay kala tageen saygeeda hore bishii November 5 sanadkii aynu soo dhaafnay 2019. si walba ay ahaataba guurka been abuurka ah ee Ilhan iyo walaalkeed Axmed Nuur Saciid Cilmi ayaa dhacay sanadkii 2009, waxaana ujeedku ahaa sida warbixinta lagu xusay in walaalkeed oo haystay dhalashada Ingiriiska ay keento Mareykanka si uu halkaas wax uga barto. dukumentiyada loo dusiyay FBI-da ayaa muujinaya in Ilhan saygeeda hore Xirsi iyo walaalkeed ay guurka beenta ah wada galeen ay hal guri ku wada noolaayeen ka hor intii aysan Ilhan bilaabin jaamacadda barashada culumta siyaasadda sanadkii 2009. dhanka kale, haweeney u dhalatay dalka Mareykanka balse asal ahaan kasoo jeeda dalka Ciraaq oo lagu magacaabo Dalia Al-Aqidi ayaa sheegtay in doorashada soo socota ee Mareykanka ay doonayso in Ilhan Cumar ay kula tartanto doorashada Mareykanka, gaar ahaan Minnesota oo ah halka Ilhan laga soo doorto. haweeneydan oo ka tirsan isla xisbiga ay Ilhan ka tirsan tahay ee dimuqraadiga ayaa sheegtay in Ilhan Cumar ay tahay mixnad hor leh oo kusoo kordhay siyaasadda Mareykanka, waxayna intaas raacisay in qaladaadka Ilhan ay ku boorisay in ay u tartanto kursiga aqalka Koongareeska ee Ilhan ay ku matasho Minnesota. sababta igu dhalisay in aan kursiga kula loolamo Ilhan ayaa waxay tahay in waxyeelada Ilhan Cumar aysan ku koobnayn oo kaliya gobolka laga soo doortay, balse uu saameeyay guud ahaan dalka Mareykanka. ka muwaadin ahaan, mas-uuliyadeyda waxay tahay in aan ka hortago nacaybka iyo cunsurnimada ay ku baahinayso bulshadeeda iyo guud ahaan caalamka, ayay tiri Dalia Al-Aqidi oo la hadlaysay telefishinka Fox News ee dalka Mareykanka. Dalia ayaa intaas raacisay in Ilhan Cumar looga fadhiyo in ay ka jawaabto su'aalo badan, maadaama sida ay sheegtay ay dhibaato u geysatay dad badan oo Amerikaan ah. waxaa kale oo ay sheegtay in Ilhan Cumar looga fadhiyo in ay wax u qabato deegaankii laga soo doortay, sharci walba oo ay meel marisana uusan waxtar u lahayn dadka ku nool halka laga soo doortay. haweeneydan oo ah saxafiyad horey uga soo shaqaysay warbaahinta caalamka ayaa dalka Mareykanka qaxooti ahaan ku gashay sanadkii 1993, waxaana ay qoyskeeda ka soo jeedaan dalka Ciraaq. arrintan ayaa ku soo aaday xilli Ilhan Cumar ay shaacisay ololaheeda doorashada oo ay mar kale ku doonayso in lagu doorto. Ilhan ayaa ka bilowday halkudhiga ah dib ugu celi aqalka Koongareeska oo ay ula jeedo dib u doorashadeeda. doorashada Mareykanka ayaa lagu wadaa in ay dhacdo bisha November ee sanadkan 2020, waxaana inta ka horeysa la geli doonaa doorashada xisbiyada dhexdooda, halkaas oo ay kusoo bixi doonaan hadba dadka xisbi walba ku matali doona doorashada guud ee Mareykanka. Ilhan Cumar oo ah gabar Soomaaliyeed qaxooti ahaana ku tagtay dalka Mareykanka ayaa ka mid ah siyaasiyiinta aadka loogu bartay dalka Mareykanka sanadihii dambe, waxaana ay ka mid tahay dadka aadka ugu dhaliila siyaasadda madaxweyne Donald Trump.
I